wabarakaatu meel kaa soo nagala socotaan oo aad naga daawanaysa t v-ga qaran ee jabuuti daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha ee tebinta tooska ee t v-ga qaran ee jabuuti daawadayaal barnaamijka waxaad la socotaan habeenkan oo kale oo hadbaxayso isnina ay soo galayso iyadoo barnaamijkeena daawadayaal sportigu yahay mid aan ku soo ururinay ciyaarihii ugu dambeeyey ee dalka iyo qeybo ka mid ah ciyaarihii caalamka haddii ay noqoto qaaradda yurub halkaa la taagan yahay sboortka dunidana qeybaha dambe ayaad kula socotaan barnaamijkeena ciyaaraha daawadayaal sidii toddobaadkii aan soo dhaafnay aad kula socoteen waxa aan toddobaadkanna barnaamijkeena ciyaaraha ee aan u himeynay qeybaha nuxurkiisa waa toddobaadka qaran ee haweenka jabuuti loo asteeyey iyadoo aan soo dhaafnay xuskii maalinta caalamiga ee haweenka ee toddobaadkii ee hore ee ka qabsoontay guriga ummadda haddaba sportiga iyo haweenka barnaamijkeena caawa waxau noqonayaa mowduuca sida gaarka ah aan isku dul taagayno iyadoo halkan aan uga mahadnaqayo ciidamada jandarmariga oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka jandarmariga kolonel zakariya xasan aadan oo inoo suurageliyey in haweenka amba gabdhaha ciidanka jandarmariga ciyaarta hondboolka iyagoo guul gaaray halkan ay inala wadaagaan shucuurtooda iyo daroonkooda ku aadan ee barnaamijka ciyaaraha iyo siday u arkaan hondboolka jabuuti ee ciyaaraha dalka iyo xuska toddobaadka qaran ee haweenka loo asteeyey waxaan kuleeyahay dhammaan ciidanka jandarmariga hambalyo dhinaca kale waxaan hambalya kuleeyahay gabdhaha ciidanka jandarmariga ee guusha gaaray iyadoo caawa iyaga iyo mas-uuliyiintoodaba ay marti ku yihiin studioga t v-ga qaran ee jabuuti ee gaar ahaan barnaamijka tabinta tooska ee ciyaaraha waxaan u mahadnaqay waa mas-uulka xagga ciidanka jandarmariga u qaabilsan ee ciyaaraha hondboolka oo isagu ah xamse sayid axmed oo liyatnoo ah waxaan kuleeyahay hambalyo waxa aad hormuud ka tahay kooxdan hondboolka gabdhaha oo iyagu guul gaaray haddii aan ka yimaado waxaa kaloo halkan aan ugu horeyn dhanka midig aan hambalya kuleeyahay adna suleymaan oo kamid a ciyaartooyda gabdhaha ee hondboolka adna waxay ka ciyaartaa kulwaar amba eliya bay ka ciyaartaa waana gabadh ku wanaagsan ciyaarta hondboolka ciyaarta hondboolka iyo xuskii haweenka ayaa isku soo beegmay iyadoo aad guul gaadheen hambalyaan ileeyahay mar kale sidoo kale waxaan hambalya kuleeyahay basaam aadan basma aadan haddii aan saxa magaca basma waxaan kuleeyahay hambalyaduna waa gabadh hondbool ku fiican oo xagga bartamaha gabdhaha qaabilsan ah iyadoo gudaha sidoo kale ay studioga ku sugan yihiin dhammaan ciyaartooyadii gabdhaha hondboolka ee ciidanka jandarmariga oo xamse sayid axmed liyotnogu uu hormuud ka yahay idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baan nigu mahadnaqaynaa sida wanaagsan caawa aad u ajibteen martiqaadka barnaamijkeena sportiga daawadayaal haddaba barnaamijkeena mawduucyada kala duwan aan kusoo qaadanayna waxau noqonayaa qeybta ugu horeysa waxaan ugu talagalnay inaan kusoo qaadano hadda waxaad arkaysaan waa gabdhihii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii gabdhaha ee hondboolka ee ciidanka jandarmariga oo ku guuleystay tartankii hondboolka jabuuti ee xagga gabdhaha dhammaantood iyagana waxaan kuleenahay hambalya daawadayaal waxaan ku soconaynaa haddaba sida barnaamijkeena aan ugu talagalnay caawa inuu u dhaco amba sameexka barnaamijka haddii aan soo gudbino waxaan ku bilaabaynaa waa meetingii caalamiga ee jabuuti ee qabsamay maalintii jimcihii aan soo dhaafnay oo xog gaara aan igu talagalnay wareysiyo kala duwan aan kasoo qaadanay mas-uuliyiinta iyo orodyaanka ayaa idin haynaa xagga dambena waxaa idin haynaa waa gabdhihii ciidanka jandarmariga ee koobkii ay heleen iyo sidoo kale xafladii koobka lagu gudoonsiiyey qeybta ugu dambeysa barnaamijkeenana koobkii dhagaha weylaa yaa isku soo dhacay champions leaguein qeybta loo yaqaana afar dhamaadka ee kaarda finaalka barcelon iyo sidoo kale kooxyo kale liverpool ee ingiriiska afarta ahaa ee la ciyaarayaan xagga dambe kula soconaysaan zidane ah real uu kusoo laamay xalayna kulankiisa ugu horeeyey ee championaaga ayuu guul gaaray xogaala iyadana xagga dambe daawadayaal idin taalla balse intaasi oo dhan waxau noqonayaa mid aan nagu talagalnay barnaamijkeena in si gaarana qeybta tala wadaaga iyo fikristaafsiga barnaamijkeena aan kugu xaajoonayno gabdhaha ciidanka jandarmariga guusha ay gaareen iyagoo gabdhuhu ay la joogaan haddaba barnaamijkeena daawadayaal waxaan ku bilaabaynaa meetingka caalamiga jabuuti oo dalka ka qabsamay jimcihii aan soo dhaafnay meetingaasi waxa uu ahaa mid ciyaartooyo caalamiya oo fara badan ay isugu yimaadeen si toosa loogala socday golaha raadiyaha iyo telefishinka jabuuti.
waxaana ka soo qayb galay meetingaasi 10 orodiyan 30 ay yihiin ajaanib iyo 20 orodiyan oo Djibouti ah oo ka kala socday 14 dowladood oo kala ah Algeria, Burundi, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Sudan, Somalia wadamadaasi oo matalaya saddexda qaaradood Asia, Africa iyo America. Waxaan goobjoog u ahaa meetingaasi xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fududo madaxa gudiga olombikada Djibouti iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladihii ka qayb galay meetingaasi caalamiga. Sidoo kale waxa meesha ka maqnayn dadweyne aad u fara badan oo si aad u soo tooqay garoonka guuleed oo marti gelinaya ciyaaraha meetinka caalamiga Djibouti kuwaas oo ka soo jawaabay baaq si joogto ah uga socday golaha raadiyaha iyo telefoonka Djibouti oo ugu baaqay in si baaxad leh uga soo qayb galaan baratankaasi. Waxaa lagu loolamaayay oradada kala ah 400 mitir, 800, 1500, 3000 iyo 5000 mitir. Wuxuuna ahaa baratankaasi mid si weyn loo soo agaasimay, kaasi oo ay ku tartamayeen orodyahanada ugu fiican Geeska Afrika. Waxaa si gaar ah indhaha ugu haysa meetingaasi xiriirka ciyaaraha ee fududada adduunka oo marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano EIF iyo Kan Afrika. Afarta boqol mitir ayaa lagu furay baratanka meetinka caalamiga Djibouti. Meetinka caalamiga oo silver noqday waxaa sanadkan ku cusubaa tartanka dhinaca boodinta oo afka qalaad loo yaqaano solongeex iyo orod kaste oo lahaa rag orodka jiida oo loo yaqaano lievaro si baratan kaste saacad wanaagsan loogu ordo. Jamhuuriyadda Djibouti ayaa orodyahanadeedu ay ka soo hooyeen meetingii caalamiga Djibouti 2019 koob iyo 10 biladood 7 ay yihiin naxaas 3na ay yihiin lacag iyo 1 bilad oo dahab ah. Waxaan xusid mudan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku guuleysatay 2 biladood oo dahab ah dhinaca baratanada 1500 mitir ee dhinaca beeda iyo 800 mitir ee beeda. Waxaana orodyahanadaasi meetinka caalamiga cadalkiisa 4aad lagu soo gabagabeeyay xaflad lagu abaal marinayay orodyahanadii ku guuleystay oradada kala duwan sida 400, 800, 1500, 3000 mitir iyo ugu dambeyn 5000 mitir. Waxaana baratankaasi 1500 lagu soo xidhay meetinka caalamiga Djibouti ee 2019. Maxamed Xasan Hiraabe aad u maasiyahay isaga ayaa soo jeediyay warbixinta socogta ah ee si guud uga waramay meetingaasi caalamiga ee Djibouti ee qabsomay maalinta Jimcihii. Haddaba meetingaasi intii uu socday daawade waxa aanu raysan la yeelnay qaar ka mid ah orodyahanada faraha badan ee reer Djibouti ee ka qayb qaatay meetingaasi caalamiga. Sidoo kale orodyahanada ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa qaarkood ay noo sheegeen shucuurtooda iyo dareenkooda. Guud ahaan qaarkii aanu raysan kala yeelnay ama orodyahanada aan raysan kala yeelnay waa kuwan ee daawasha wacan. Magacaygu waxa uu ahaa Cabdullaahi Jaa Maxamed oo dadka qaar u yaqaan faraska madow.
runahanta maanta aad baan ugu faraxsanahay kaalinta aan galay oo orodka ah aan ka soo galay kaalinta koowaad 1500 aan orday waddankayga Soomaaliya aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo ninkii ugu horeeyay Cabdi Bile kadib bilada soo hayay waddankiisa aniga taa macneynaya maanta biisti baaragtaan ee sanad 3 sano ay ugu dambeysay oo haddana maanta ku soo noqday oo maanta kaalinta saddexaad baxay aad iyo aad bay igu adkeed wallahi ficil ma ku dhintay mooyaane intan maartan sheebka rajibta niga niyad jabi lahayn ay madaxda niga niyad jabi lahayd waxaan ku dagaalannay maaragtaan isaan meeshii naga doonayay inaan keeno saddex sano ku dhin ayaan ahaa kaalinta koowaad saddex sano ku dhin kaalinta koowaad ahaa maanta aniga haddana halka ku ceshay maasha Allah dikada waa laygu yaqaanaa laakiin biistiga imika soo fulay waxaan rajaynayaa inaan madax ka noqdo hadii talo gaami anoo magacayga la yiraahdo Cabdiraxaq Xasan Giire anoo imika waxaan orday maxay 800 aada marka waxaan ku toobaranayaa maxay xarunta ay Ecole Sportive ay ku taala maxay Cali Sabeex marka hore waxaan salaamayaa maxay Cornelkayga maxay Cornel Waais Umar Boqore iyo kamo deega maxay Maxamed Cadaawe waxaan kaloo salaamayaa dhamaan mas'uuliyiinta ka tirsan maxay ciidanka maxay gardagooska imika maasha Allah aadan caymadiyay inkastoo ay maxay rag fiican la caymadiyay aad maxay ahayd kaalinta saddexaad baan baxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu magacaygu waa Bakar Sadiq Xuseen Suge waxaan ka tagsanahay ka tirsanahay ilaaliga jamhuuriga in markii waa markii goorasa ka qayb galay Soolongaxka sanadihii hore waxaan ka qayb galay 200 metrka podiumka waan soo geli jiray laakiin maanta international buu ahaa alxamdulillah shucuurta way fiican tahay waan ku guuleystayna waxaan rajaynayaa insha Allah inaan hedda ka qayb galo champion du monde ka aan isku diyaarin 2020 ee Olympic-gana فرحان محمد إبراهيم ما هن أردا كل شتى بغلب أردا الحمد لله ما تا أردت كأد سفي عن بورد عاي الحمد لله ما نغزمه لكن كانت تيسا دعابة بحي الحمد لله وأوحي له قري ترني في عن أد بنصق هذا الناي أدي سبب ما كصق هذا الناي ما لها دم وما صق هذا الناي الحمد لله أنا والله أنت يتال كينا ده وام وام بدنا إنك استو استريجر بيجور كأد لكن نسيب در هذا ترازم بحي الحمد لله رحيم بقى عيقو حالي رادا هذا موسى عفسية وحان أرضي أردقا كون يشنت بقلبا أرضي وحان بحي كالين طلبات لهم بحي أردق والله ما تا إنك استوها دانا محاية عن صوت ديارنا ونكو مقني توبر أدي ساوا كو مقني بل أدانا ما تسفي عمنا غود على الحمد لله إنك استوان كور جوين إنا كالين تهورا يتصوب بحنا وان كور جوين نسيب در حان بحلي كالين طلبات لهم بحلي الحمد لله كور iyo ciyaarta waxa u baahantay dadaal horta MC aadaa tiradi on the cup aanahay on the cup noodu sepale mortality ma hayo on the cup noo qofka on the cup ku mortality uu ka noqdaa laakiin waxa ugu xiratay dadaal badan iyo dheerada u baahantay insha Allah anaga on tronmo aan laakiin on pismo dalad waxaan u baahanahay aad baan u baahanahay aan la arko on participation le championnat paris olympique le championnat de on the cup de du monde il y a plusieurs championnats qui existent Mais on peut se battre, qu'on participe. On peut se battre de défendre notre pays, même si nous sommes handicapés. Ça va. La question, c'est qu'il y a beaucoup de gens qui ont aidé. Mais juste, nous l'avons aidé. Nous sommes handicapés de ça, nous sommes handicapés. Nous sommes handicapés. Il y a un coach Iskander, le Hadji Ahmed, qui a été réussi à l'arrivée. Wallah, je suis heureux de vous dire que vous êtes aidé. Vous êtes aidé. Vous êtes aidé. Vous êtes aidé. إن شاء الله ورجينا إنت هاي إنك بدينا كنا إن كما يعبد الدلال كيس لوطهم نت هاي يا ده الدلال هرا مرك هرا على سبيح موسيقى قبي شقدي هرا على سبيح يا مرك هيسكو جي تي أدي سهل وتجي الحمد لله ده النتيجة ده دين تاوي جس هذا وأنا فرح سنة والله أدي هاد إن شاء الله ده كل يوم ما هبلو يبدي إنت هذا جو بدن هرم تي وايد الدلال عندي أنا جي غير كي بدي إنت هاي إنك بدن يجون ويكاني كران سان رجينا إن شاء الله وأمسنا هنا يسمين دونا نسيت ما نتوكل أيقنا على كوه من دونا إن شاء الله ووحنا نكرج قبلنا هنا كنا. ألا كل يوم قبل عصير ورديار درج بوتي سوق شيء كارنت الاتحاد يستوى كل حمزة علمي وسوق وها أوروديان حاجة ضد خبا هذا قار كلا حمل أي مكان تهاي أم بقى على أي مكان تهاي وسوق نقضي أوروديان كي هرب بوتي ميتة قاسي سوق أندي كبيرة وقع على كم مكان تهاي كقريب قط أرض كا سديد بقول متر كلام ونكسن أو حاجة كارنت الضباط أيون سوق لي أوروديان كاسي حمزة علمي بس هذه طلبة عصير وشيء طلبة كونكسن أم بتوبر كونكسن وهر لهم وادعي لهيد إن يارها برا أولمبيك لا يقانه حمزة علمي oo indicabey oo gacan ka maqan tahay
in meel wanaagsan dalkeena uu gaar ka gaari karo xagga orodka, gaar ahaan orodka lagu talagalay ama ciyaaraha lagu talagalay dadka baahida gaarka leh. Haddii aan ku socono oon meetingaasi caalamiga oo si gaara usoo gabagabeyn mar keliya tahay, waxaa gabagabadii aan si kooban u wareysi aan ula yeelanay waa guddoomiyaha xiriirka Jabuuti ee ciyaaraha xagga orodka, Siciid Xasan. Waxa uu yidhi waa inaad qabatid hadday kugu yartahay 10 orod oo caalami, 10 orod oo caalamkana weli ku jirto orod Buutina, orodkii Buutintana waan ku darnay sidaa weyn ordada waxa u badnaayaan maanta. Tii dhalintii reer Jabuuti maan diin ee nationalkiina waan ku biirnay iyadana 5 orod, gabdhihiinana caynkii waa amideen waniga arkay wakaad orodku maanta si dawadayaal. Hadaba waa meetingi caalamigaasi ee Jabuuti maalinta Jimcihii si kooban ayay ahayd, waxaan u dulmarnay haddii noqoto mas-uuliyiintii orodyaankii iyo sidii meetingu u dhacay ayaan dawadayaal idinla socosiinay. Iminka waxaan u malaynaa barnaamijkeena mowduuca caawa aan ugu talagalay waa haweenka ciidanka jandarmeriga ee handballka iyo ciyaaraha, iyadoon ognahay in lagu jiro todobaadkii qaran ee haweenka loo asteeyey. Waxaan ku bilaabay Basma. Basma, adigu waxaad tahay gabadh da'yar, haddana ka mid ah ciyaaraha handballka ee kooxda jandarmeriga oo ciyaarta muddaba, bal waxaad naga warantaa marka ugu horreysa shucuurtaada iyo dareenkaaga todobaadkii qaran ee gabdhaha ku jirnaaya haweenkaba, adigu shucuurtaada naga waran. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaygu waa Basma Aadan Cusmaan. Basma Aadan. Étudiante à l'université. Manta waxaan u ciyaaraa gendarmerie. Premièrement, je salue waxaan salaamaya madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Giile iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayid. Inta ka soo sakaysana waxaan salaamaya notre colonel Zakaria Hassan et puis notre lieutenant monsieur Hamza. Bal shucuurtaada naga war, adoo gabadh ah oo ciyaaraha ku jira. Wallaahi shucuurteedu aad bay u fiican tahay. Aad baan u faraxsanahay, waayo gabadh sport ka ciyaarta waa sharaf. Waa sharaf weeyaan, waa sharaf. Wayna u fiican tahay gabdhaha maanta way yaryihiin. Me aujourd'hui intaan ku jirno journée mondiale de la femme, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay parce que waxaan arkayaa haween badan oo ka qayb galaya, hadday noqoto dhinaca basketka, hadday noqoto dhinaca fuudka, hadday noqoto dhinaca orodka iyo handballka. Oo hablihii idinkuba aad noqoteen champion. Waxaad wakiil u tahay gabdhahaasi oo dhan ee tiimka amba kooxda jandarmeriga ee handballka badisan. Marka ugu horreysa shucuurtaada ma la waraadi kuraysan, shucuurtaada, dareenkaaga, farxadda aad qabtid koobkii oo dhasheen iyo sidoo kale todobaadkii haweenka oo ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaggan horta shucuurteedu aad iyo aad buu faraxsan tahay. Xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Giile iyo marwadeena Khadra Maxamuud Xayid iyo waxaan salaamayaa notre colonel Zakaria Hassan Aden sonsugi wa hasama salaamya lieutenant Hamza iyo gabdhaha ciyaartooda iyo habdheena club-keena club de la gendarmerie tous les filles anoo magacyashooda kala qaadqaadeen. Horta hadaan ka hadlo run ahaantii xagga journée mondiale de la femme gabadhnimada, horta heer ba maasha allah imikaan taaganahay, madaxweynaheenu una la garab galay, tallaabaduna la qaaday, maanta waana kaa guul ku taagan. Wax meel kasta waan kasoo baxnay, xog kasta waan ka taaganahay, haday kubad noqoto, haday orod noqoto, haday jiimku noqoto, wax kastaba maashaallah ciyaar kaste waan ku jirnaa insha allah. Sidaa iyo si ka badanba inaan heer u gaarno ayaan jecel lahay. Waan ku salaamaynaa mar kale adnan. Waxaan iman Basma, intaan tuurin sawirkii iyo ciyaartii aad badiseen, Basma champion waa tiin koobka waad qaadeen, gabdhihii maanta waddanka ee handballka ciyaari jandarmeriga hormuud u ah, miyay farxad ahayd? Aad bay farxad u tahay. Aad maxaad dareemaysaa markaad ugu? Wallaahi shucuurteeda nacam kaama fasili karayo farxaddan dareema, waayo waa sharaf. Waxay noo tahay kakashuuskii biya marka halkaas in laga dhaqaaqo oo lasii socdo. Haa, oo lasii socdo oo kolba shampiyonaa kasta ka qayb galno, oo kolba shampiyonaa kasta aan ku guuleysano oo xagga gabdhaha ah, halka gabdhaha idinkoo taageero ka haysta waliba taliska ciidanka jandarmeriga oo ah Zakaria Xasan Aadan. Daawadayaal, waxaan imanaynaa haddaba waa ciyaartii tartankii ballaarnaa ee ka dhacay garoonka Boqor Fahad ee ay ka qayb qaateen gabdhaha amba haween kala duwan, oo iyadoo ciyaaro fara badan ay jireen. Waxaan soo si gaara isku taagaynaa tartankii xagga handballka gabdhaha, handballka ee ciidanka jandarmeriga ayaa waxa ay gaareen guul la taaban kara. Sawirkan farsamayaqaanka gudisano tartankaasi handballka loogu talagalay
haweenka dalka gaar ahaan gabdhaha da'yarta ah ayaa waxa uu ahaa mid ka qabsamay garoonka Boqor Fahad ee ballaaran ee lagu talagalay ciyaaraha kala duwan. Waxaana ka qayb qaatay gabdho fara badan oo kooxo ah oo iyagu ka tirsan horyaalka Djibouti ee xagga handball-ka ee kubadda loo yaqaan gacanta. Ciyaarahaas oo dalka muddoba ka socda, hoggaankan ay u hayaan xiriirka Djibouti iyo handball-ka ayaa waxa sanadkan tartankaasi guul gaaray kooxda gender mariga ee gabdhaha, iyadoo kooxdaasi gender marigu ay gabdhaha kale ee kooxaha ay u soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, ciyaar wanaag ku dhisan xagga fair play-ga loo yaqaano, iyaga oo gaaray sidoo kale guulala taaban karo oo ka adkaaday gabdhaha kale ee geeladood ee kooxahaasi ciyaara tartanka loo yaqaano handball-ka. Waxaana ciyaartaasi gabagabada ay noqotay mid gabdhaha gender marigu ay gaareen guul, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro aad u ballaaran. Tartankaasi handball-ka ah ayaa waxaa hablaha gender marigu ay gaareen guul kadib markii ay dhaliyeen goolal fara badan oo u suura gashay inay hantaan markii ugu horreysay koobkaasi shampiyoonka qaybta gabdhaha ee loo yaqaano handball-ka kubadda gacanta. Waana tan waa qayb ka mid ah ciyaartaasi sidii ay u dhacday iyo nidaamka ay u difaaceen sanadkan inay ku guuleystaan koobka shampiyoonka ee ciyaarta kubadda gacanta ee handball-ka gabdhaha ciidanka gender mariga. Waana qayb kooban oo aan kasoo diyaarinay ciyaartaasi sidii ay u dhacaysay gaar ahaan garoonka Boqor Fahad. Waxaana haweenku ay hayeen mid halkaasi ku muujiyey farxad aan la soo koobi karin. Adna Suleiman, ciyaartaasi waad ka mid ahayd, markaad daawatid iminka maxaa kaga soo baxay? Sada ciyaarisa ma looga waran? Ciyaarta horta aad iyo aad baan u ciyaarinay. Ciyaarta ciyaar waxaan soo bandhignay ciyaar fiican, taasoon islahayn kuubka niidul yaala miiska saan u qaadi lahayn aan uga fikirinay. Marka waxaan kaashanay quwaddeeni oo dhan iyo sidaan u wala ciyaari lahayn iyo xasan isku difaaci lahayn. Difaaci lahayn, warar kale loo qaadi lahaa, goolka loo soo dhalin lahaa. Marka awood waxaa la saaray guuldarantay iyo difaaci. Basma, adigoo ciyaartii hadda daawanayna qaybo ka mid ah noo socota, waxaa tahay gabadh ka ciyaarta bartamaha. Gabadha markay bartamaha ka ciyaarayso kubadda handball-ka, maxaa hawsheedu ay tahay? Hawsheedu in kubadda ay difaacdo, in wararkii ay gasho, bal looga waran hadlaba. Waa labadaba. Labadaba way galaysaa. Waayo bartamuhu c'est très important. Waayo waxaa waa qofkii dhadhnaa ee la wala hadlayay juwaarada. Gidi wada eegay dhinac walba. Dhinac walba. Ku koobna kuma koobna un council juwaar meesha way badan yihiin. Exactement, waa collectif-kii. Waayo gacan quraata markaa la noqdo meeshii guul baa imanaysa. Waka oo la isku duubnaa. Exactement. Gacan badan wada jir bay wax ku gooyaan waxay ahayd. Mahmahdi, isla daawadayaal, haddii aan ku socono munaasabadaas waxaa loo gudagalay intaas markii ay maraysay xafladda abaalmarinta lagu bixinayay, iyadoo hablaha ciidanka gender marigu ay heleen koobka shampiyoonka markii ay ka cad ciyaartii finaalkii ay gaareen guulo Holland. Sidoo kale labada kooxood ee ciyaarta finaalka waxaa lagu doonsiiyey biladaha iyagu ah abaalmarinta, iyadoo abaalmarintaasi hablaha ciidanka gender marigu ay kaalinta kubad soo galeen. Adnan, markii lagu siinayay naga waran bilada iyo koobka, shucuurtiinu sahay? Horta marka bilad iyo koobkan la siinayay, waxaa doono bilad iyo koobka xanoo doontay shabdi kabtankeeni. Kabtankeeni markay ku dhaqaaqday kuubkii loo yeedhay, horta shucuurteenu aad iyo aad iyo aad ayay u farxisay. Markii ugu horreysay shampiyoon noqotay. Exactement, markii ugu horreysay shampiyoon noqonay. C'est la deuxième champion, premier championnat gina qaadnay kuub. Markay noo soo qaaday farxaddeeni iyo shucuurteeni wallahi. Waliba mas'uuliyiinta handball-kii, mas'uuliyiinta ciidanka Jandarmeriga intuna way joogeen. Exactement, noo wala joogeen. Mas'uuliyiinta jandaaranka oo hil iyo hool na siiyey oo nala garab taagnaa. Inaad guusha gaadhiina kasoo shaqeeyay. Exactly. Haddii noqoto tababarihii, haddii noqoto walwalaysigaas ma ku karinaa hadaba. Margele, on peut exciter notre colonel Zakaria Hassan Aden, sans oublier notre colonel aussi, Abdourouf, Anol Ilawen, Lieutenant Hamza Garabkena Tagna, Lieutenant Hagi Hussein Amino, Sagna Garabkena Tagna, Wahan Umahana Gana, Hill Yahol Benega Garab Tagna, Wahai Dantaba Nokote, Wahana Gana, merci beaucoup, merci beaucoup. Asi, Hondolka, Eden Ka, Gender Berigan, Merkel Haden Kusso and Warasia, Basma. Hadda koobka waa qaadeen, waxa tiin shampiyoonka baateen, ciyaaraha shampiyoonka way badan yihiin. Dalkeena maantana gabdho reer Djibouti waxay ku sugan yihiin dalka Tanzania, waxay ka qayb qaadanayaan koobkii dalalka degmada ee xagga handball-ka. Gabdho ka mid ah ciidanka oo idinka asxaabtiina way ku jiraan, xulkii qaran bay ku jiraan. Bal ma la oran karin mid tahay laba guulood oo isgarab gashay farxad
aad aan soo kubi karin ma ay tahay dabaal exacta ba waa laba gulood is garab gashay idinku ha meel ka sawan ka qayb galnay halkii wad ku dirtiin tii xulka tii waa kooxdi exacta mo alex soyons ay waxa qarankiin wala difaaciya wala difaaciya taas waxa taa sharaf aan iska aad u weyn ee hada wadan wadayaal waxaan ku leeyahay gabdhaha ciidanka jandarmeriga marka la hanbaliyo ee waxaan barnaamijkeena daawadeena xurkiisu yahay bartamaha ku jirnaay waxaan ka hadlaynaa todobaadkii ee qaran ee haweenka loo asteeyay hablaha jandarmeriga ee guusha gaaray xagga handballka waxaan iman xamse sayid ahmed oo isagu ah madaxa gabdhaha ciyaarta handballka eliyatnoogu waxa uu isaguna aan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu noo siiyey waqtigiisa uu caawa u doorbiday inuu barnaamijka ka qayb qaato xamse sayid hadalka adiga leh marka ugu horeysa waxaad naga warantaa taliska ciidanka jandarmerigu maxaa ku dhaliyey in la sameeyo koox handballa oo gabdho ah oo ka dhex muuqda ciyaaraha handballka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد. وبارك على إبراهيم وعلى العالمين إنك حميد. هورت السلام عليكم جبينا ون السلام يا. وعليكم السلام عليكم السلام. عن كبلا يا مدحبين يا غالية. بدون اسمع العمر قيلي يمرودي سخ مدام خضر محمد حيد. أنا وهذا السلام يا طول ما ورد جمهورنامو. أنا نقوله بين إنك وزير كعيارها حسن محمد كامل. ودي سبورت كسوف عنو قرنيا، بس كحوي هنجري، طبابري هنجري، سجلا سجلا شكل مركب كبد عيار جرني، يو أنو اللي بين كلنا لكن زكريا حسن هذا، مركب سواش هذا نص نقطة ناصرو، خرطة طهور سعيدا بنا، وكا، عيدا كانوا يقولين بلي بريسيز ما برجندر ميري بنا، مركب عيدا كوي سبورت وكلا مرمان، وكا، هذا ما كرفان كسف عنا فوق قمني، عيدا كوي سبورت وكلا مرمان، مركب سبورت arnaku waxaan ugu tahay boorto waajib talabadna adoon in loobin kulleelkiina zakariya wuxuu ahaan jiray ciyaarto weyn oo kubad u ciyaaray wuxuu ugu bujacay jecel sport iyo ma aragtay inuu horumar u gaaro ee u gaadho ekipkaas oo xoogbana u jecelay isagana wuu mahadnaqayna hadaba waa isaga ayaa dhaliyay in la sameeyo koox handball oo ga oo hablaha kubada ciyaaro handballka waa ninka isaga ba daba jooga isaga ba ma aragtay sutiyankiisan haysana wallahi son son lui imi ka ma aragtay ma ta ekipka xaga ma imin leen marka uu xoog buugu maansan yahay ahmed sayid liyatnooga xaga hablaha handballka madax ka ah hadii aan ku socono wareysiga ee qaybtaada gabdhihii way badiyeen maanta waa champion kubkii bay qaadeen maxaa hadaba idin qorsheysan inaad talaabo la sii qaado oo kor loo sii kaco wallahi hadaan ka hadlo horta journeygi international de la femme waka waxa ahayd waxa la dhigay tournoi saddex ekip baa loo sameeyay annaka gardiga iyo ekipka flower waka waa saddexda ekip ee championaga oo horaysan ee handballka wala marka waan la ciyaarnay wallahi walaba koox xoog adag deeleena oo la qabtay annaku dadaal baan leeymanay kubkiina waan qaadnay wallahi marka su'aashadan uu soo noqdo waxaan doonaynaa madaxweynaan kubadda madarad pluto handballka gendarmeriga habla inaan hore u sii wadno inaan madaragtay competition international ka qab galno haduu de ilaahayna la qabto insha allahna dadaalna wallahi maana aanu kuna intaas oo dhan xamsow hadii liyatno hadalka adiga ale waxa ay ku xoran tahay hadba kalsoonida hadba dadaalku inta uu gaarsan yahay hadba gabdhuhu inta ay noqdaan mid u taagan inay ka qayb qaadaan tartanada xaq degmo iyo xaq dal iyo xaq caalami caabid hadaan ku bilsado ugu dambeyntiin ciidanka jandarmeriga waxa uu leeyahay kooxdii orodka kooxdii kubadda kooxdii handballka dhinac walba ma yeel oran karin jandarmeriga waxa uu taagan yahay horumarinta sportiga dhinaciisa inuu ka qaato wallahi ba sidaan ka lahaa nasiro ninka jandarmeriga pluto colonel zakariya xasan aadan waa madaxa jandarmeriga waa nin ciyaartooy iska ahaa xoog buu jecelyahay sport xoog buu jecelyahay marka inay maad aragtay koox walba laga helo waxa de waa macquul inaa noqo waa macquul waayo madaxii ayaa ciyaartooy xamse sayid axmed aad baan kaga mahadnaqaynaa waxa uu yahay waa liyatnooga madaxa ka ah ee gabdhaha ciidanka jandarmeriga ee handballka isaguna caawa mar kale aan kulanahay ambalaysta wanaagsan aad uga qayb gashay barnaamijkeena aana u doorbiday inaad soo gelid joogto hablaha sidoo kale zakariya xasan aadan oo ciyaartooy soo ahaa 80-maadkii ilaa 90-maadkii ayaan kulanahay handball iyo waayo kooxda jandarmerigu marka laga hadlayo ama ciidanka jandarmerigu aan si soo gaasiyo dhan waxuu ka mid yahay sida ciidamada kale ee dalka ciidamada leh kooxaha kubadda kooxda baaskiilka ee kooxda hoonka xagga buulka dhinac walba in laga dhex muuqdo waxay tusaysaa amba astaan ay u noqonaysaan in ciidamadu ay noqon karaan hoggaanka iyo horumarka sportiga inay ka qayb qaadan karaan doorkooda waayo dhalinyaro fara badan
waxa ay ka helayaan fursad maanta hadii dalkeena marka laga hadlo sportka loo baahanayo sponsoro iyo shirkado maalgashada sportiga shirkadaha sida gaarka loo leeyahayna ay fahansaneen horumarka sportiga inay ka qayb qaataan oo ay maalgashadaan waxaan ku leeyahay mas'uuliyiinta ama madaxda ciidanka ee fahmay inay ka qayb qaataan maalgashiga sportiga oo ciyaalka ama dhalinta ciyaartooda ay soo kasbaan oo ay soo jiitaan waxay tahay fikrad aad u wanaagsan oo aan aaminsanahay dad fara badan waan qabaa inay ila aaminsan yihiin horumarinta sportigu in ciidamadu dhinacooga ay ka qayb qaadan karaan ee adna waxa tahay gabadh askariyada waxa tahay gabadh jandarmariya oo ciidana haddana sportiva oo handballkii u taagan bal shaqadaada ciyaarta handballku sidee baa isku dhex wadaa shaqadeedii iyo ciyaarta handballka waan isdhex wadaa nolosha wax kasta waa lala qaybsadaa marka shaqadeeda markaan dhameeyo waqtigayga tarmooga iyo waqtigayga maashka leeyahay waan ilaashadaa horta waxaan u mahadnaqayaa korneelkeenu noo sameeyeyba planig buu noo sameeyey autorisation buu noo sameeyey uu noo fasax qaaday kumoodo diniteyaasheenu noogu diray siday noo soo daayaan waqtigaan ciyaaraha u lahayn hadday shaqo aan leenahay fasaxyaa la siinaya prioritega la siinaya exactmo marka markuu waqtigii soo qaadano yarteenii waan isla qaadanaynaa hablihii markaan isla qaadano waan isla fahmaynaa ciyaartii markaa shaqadii iyo ciyaarta haddaan saa u eego anigi wax dhibaata oo igala taalo ma jirto waxaa ii tahayba jirka ay furfurmayaa maalinta kalena shaqadeedaan iska wadanaya laakiin adigoo caajis hadda shaqadii tagtiiskeeladiraan ciyaaruhu markaasi waan kusoo laabaynaa adna basma adigu waxaad noo sheegtay ardayad baa tahay ciidanka jandarmarigii waad ka tirsan tahay adigan maanta sitaba muuqaalkii muujinayay sidoo kale ciyaartooy baa tahay bal hawshaasi oo dhan waxbarashadii jaamacaddii hawlihii kale sportigii sidee isku dhexgelisaa intaas oo dhanla waayo handboolka waan ciyaar aan aada u jeclahay oon yaraantii aan soo ciyaari jiray teeda labaadna waxaan waa volunteer qofkii hadduu la yimaado dadaal hadduu la yimaado waxbarashadii asxaabtaana ay tahay kiib isku duuban oo gacmo furan oo laismaqlayo oo cohesion ka dhex jiro waa maasha allah maanta meel sare ayaan gaarinaa waa waxaa quraatay motivation sii siinaya epuis waa ciidanka jandarmariga gabdhaha guushii ay gaareen xagga tartanka handballka oo ay ka adkaadeen kooxo kale sida kooxda gaardiga ay kamid tahay ayaan isku dultaagaynaa adnan isku soo laabaynaa su-aalaheynu caawa fara kama qodno inkastoo barnaamijkuna gabagabo aan ku sii durkayno bal waxaad noga waarantaa jawiga waa sidee markaad wada socotaan gabdhaha marka la wada ciyaarayo ambionska vesteerka marka la joogo talada laisku sheegayo tababaraha la dhegeysanayo bal inooga waran sidee tihiin dhaqanka hablaha oo dhan waxaad afhayeen u tahay hablihii jandarmarigeeda handballka ciyaaraya horta markaan intaan eshafmoga gidin eshafmo waan ciyaarnaa markaan eshafmoga ciyaarna etirmo waan sameynaa deke aan etirmogeena dhameyno oo saqiguub sidaan isku siino ciyaar marka laga horey ciyaarta saan ula iman lahayn sujeegiisa isku siino ayaan ka wada hadalnaa inta uu hadlayo tababaruhu entrenerkeenu cid kaloo hadashaa ma jirto oo nekut hadalka uma dhegeysanaa sidaan u qaadano talkile wakahay markaas weliba dhaqanka tababaruhu markuu soo dhigay planningii soo dhigay planningii tababarka ayaa la joogtayn markaaba hawshii la galay oo kooxdii kale sidii looga bedin lahaa iyo filankeegii baa la qaban haddii aan ku socono basma basma su-aaluhu dambe saan taaganna horyaalkiina waa u socdaa tartanka gabdhihii baad qaadeen horyaalkii waa uu jiraa federaationka jabuuti atletismigii mar walba handballki waxay qabaan qaabinaysaa ee horyaalkii ee koobkii sanadkan ma suurtagal ma idin noqon kartaa inaad shambion agi qaadaan kadibna aada koobka qaadaan bal inooga warantaa waa shay aada u fiican maanta intan aan noqono le guerrière waayo on est des gendarmerie le guerrière markase waa kuwa dagaaltamayo oo dagaalsportiga exactmo oo markastaba diyaar nahay markastaan diyaar nahay epuis anaku noan ku dadaalaynaa
au fur et à mesure intan halka ay hal sare meel ka sareysan gaarno ee la gaaro ee dawadiyal waxaan barnaamijkeena ee sportiga tv qaran Djibouti ee hadalka asiin hablaha ee halkaasii fadhiya iyo hablaha siimika volunteer oo waqtigiisa ama su'aal ama laba su'aal qabsan kara ee hadii aad hadal mikrofoonka qaadatid waxa tahay gabdhahii handballka hablaha jindar mariga ma la maadamo labada hablada wakiiluna ay hadleen idinkana bal shucuurteena iyo dareenkeena inaan niweydino adiga magaca ku bilaabaya xagaa ka ciyaartid iyo sidoo kale handballka iyo jindar mariga sidoo aragtay naqoora assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hay magacaygu mustaaxa cabdi maxamed hay oo ekibka jindaran ka tirsanahay wakaan astaaxay wallahi horta waxaan salaamayaa min doorasho madaxweynaha mudane ismaaciil umar geeli oo ku xigshiinay hooyada dalka Qadir Maxamed Xayid. Hay. Ah salaamayna Cornelkiina sala sheegayo Cornel Zakariyo oo ciyaartoy ahaa oo gacanta nagu haya. Oo inaan bad maxaa had guusha xagan gaarnaa nala dadaali. Hay. Isagana oo mahadnaqayna salaamina. Hay. Liidnoogeena president ekibka isagoo Xamse isagana aad baan salaamina. Marka halkaas meel halkaas in laga sii wado oo kor loo kaco handballki maanta. ee hoshomayaga iyo sanada hoos cabluhu ay mar walba hoganka qabataan maxaad kala leedahay wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hay maanta hadaan haweenahay horumar baan gaarnay mikrofoonkan aad ku dhawayn yahay afkaha hadaan haweenahay horumar baan gaarnay hay maanta wallahi meeshan joogna shucuurtiina aad buu fiican tahay hay ana ekibkeena su'aashaad oo soo noqday ekibkeena hadaan nahay wallahi ekib mashaallah ayad competitive ah ah hay ilaahay baad dadna la qabtay dadaalkani inaan xagee gaarnay anaguna dadaalkii sameeynay ay ekibka hadaan oran lahaad wallahi aad iyo aad harta ekibku iftiinka ekibku waa gaardiyanada waa ka gaardiyanadu jirin ekibku ma jirin halkaas aad u taabtay hadda xagee gaardiyanka ayaan wuxuu ugu mahadnaqay iyada si gaar ah ugu mahadnaqay ay iyo demi center code ekibki xun iyo wixii da eegayo isaguna iyaduna ay wixii xun wixii kale kale hagaajinayso dadkii saadal ku soo celinayso ay iyaduna aad baan ugu mahadnaqay iyo pivot markasta gollarinta dadaalkeeda sameeyso dalinaysa ay aad wallahi da shucuurtid ma koob karaa inaan markasta guusha gaarno diwa rajaynayna ilaahay aan la qabto inshaallah sanad nastaaxo aad baan kaga mahadnaqayna ee nastaaxo waxa ka mid tahay waa gabdhaha handballka ee ciidanka jindar mariga waayo ciidanka jindar marigu waa soo sheegnay oo uma baahno ee barnaamijkeena kuma gorfeyn karno tarafyada kala duwan ee ciidanka jindar marigu ay heleen hadii laga hadlo gaar ahaan kubada cagta ayaan jecelahay oo si fiican ay uga dhex muuqdaan horyaalka Djibouti ee kubada cagta ee basmaani ma la gaba gabada ku durkeena barnaamijkeena ee basmaay adoo ciyaartoya adoo gabadha maxaa tala soo jeedinahay oo gabdhaha reer Djibouti ee caawa ku daawanayaad ku leh waxaan ku oran lahaa sportku haajis ku la dirraa exactly ha waxaan ku oran lahaa je leur ai conseillé que inta sport ka ay ka fikiraan waaya jirkana uu dhisaaya aan caafimaadkina uu ku jira maanta in mamo sport ka ciyaarta sigaax oo no fiican tahay way wadankeena ku yiraahdeen gabdhaha exactement marka aan waxaan oran lahaa ku inay markase ay plani googo noloshooda ay sport dhex dhigan waay sport ku waa noloshina waa wax u fiican waa wax hadhow tole et fi secondaire ou le oo elles vont jamais décevoir waka marhaba aad baan ka fikirka kala wadaaga ee adna adiguna gabdhaha inaad la hadashid oo ku tiraahid bal sportka gabdhuhu ha feeriyaan waayo maanta hablaha way jiraan kubada waa la ciyaaraa gabdhuhu way jiraan laakiin tir ahaan maanta ragga hadii hablaha la kaalin galiyo kaalin galinta haweenka xagga sportiguna inay meel sare gaadho miyad qabin fikirka exact ma waan qaba fikirka hadan sportiga ciyaarno horta xagga sportigu heer buu gaarayaa marka hablaha reer Djibouti waxaan ku oran lahaa sport waa shay muhiim ah xag caafimaadka xag jirdiski ha exactly marka haddii deux heures adiyar urdid waxbuu ku tiraa waxbuu ku taraya marka ha ka caajisin maanta hablaha kale ee dhigaaga asaad kula soo daawadayaal waan ku mahadnaqayaa adna iyo sidoo kale basma labaduba waxay noqdeen volunteer inay soo fariistaan isbilaatoogu ilaadaan anaga wakiil u noqonayna gabdhaha kale ee ciidanka jindar mariga ee bal qodobkii wararka caalamka iyo qodobadii ugu dambeeyay ee koobkii dhagaha weylaan la xan doonaa idoo xagga dambe aan ugu talagalay mahadnaqa ee gabdhuhu cidda ay salaamayaan in fursad aan siin waayo todobaadkoogii qaran ayay joogaan haddaba daawadayaal maxamed hiraab wuxuu noo soo diyaariyay
xogta warramaysa qoritoorkii kaarde finaalka ee koobkii dhagahan weynlaa ee Real Champions League sidee baa la isku soo dhacay sidee wax u dhici doonaan maadaama oo kooxaha fara badan oo ay ka baxeen koobkaasi Champions League Ingiriiskuna uu yahay kooxda afar ee dalka afar kooxood ay u soo wareegeen xaga kaarde finaalka maxamed halaabe yaa inoo hayaa xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta ee UEFA ayaa sameeyay isku aadka 8da iyo 4ta dhamaadka ciyaaraha Champions League iyadoo markii ugu horeysay hal xaflad ah lagu wada sameeyay iyadoo kooxuhu hadda ogaadeen dariiqa ay Madrid u mari doonaan 8dan kooxood ee ku soo hadhay ciyaaraha Champions League ayaa ogaaday kooxaha ay ku aadi doonaan hadaba kooxaha sida isku soo aadin waxa kamid ah Ajax Amsterdam oo ka dhisan dalkaasi Holland ayaa ku soo aagtay kooxda Juventus de Turin oo ka dhisan dalkaasi Italianiga Liverpool bool oo Ingiriiska waxay ku soo aagtay FC Porto oo ka dhisan dalkaasi Portugiiska Tottenham iyo Manchester City oo labada Ingiriis yihiin ayaa isku soo aaday Manchester United iyo kooxda Barcelona ayaa wala kulmi doona sidoo kale isla xafladaasi xidhiidhka kubada cagta ee Europe ayaa soo saaray isku aadka 8da dhamaadka ciyaaraha Europa League iyadoo kooxaha wareega ku soo baxay hadda ogaadeen halka ay ku sii wadi doonaan dagaalka loogu jiro koobka Europa League isku aadka 8da UEFA Europa League ayaa sidan u dhacay kooxda Arsenal ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ayaa Napoli oo ka dhisan dalkaasi Italianiga ku soo aaday Villarreal oo Spanish ayaa waxa ku soo aagday kooxda Valencia oo isku dal ay ka soo jeedaan Benfica oo Portugal waxay ku soo aagday Frankfurt oo ka dhisan dalkaasi Jarmalka Braga iyo kooxda Chelsea ayaa wala kulmi doona maxamed Xasan Hiraab ayuu ahaa oo xogtaasi inoo soo diyaariyay gaar ahaan koobka Champions League ee dhagahan weyn la Real Madrid iyo sidoo kale koobka loo yaqaan Europa League oo hore loo wareejiyay koobka UEFA ga hadaba sidoo kale isla akhbaaradkaasi ciyaaraha qaarada Europe tobar Zinedine Zidane waxa uu markii la soo cagaadhay garoonkii Santiago Bernabeu kulankiisa ugu horeeyay xalayna waxa uu ka adkaaday Celta Vigo muddo 9 bilood ah ayuu ka baxay ka maqnaa garoonkaasi ee Santiago Bernabeu ee tababarnimada kooxda Real Madrid Zidane sababta uu geed buuga tagay Real balse maxay ku soo celiyay duruufo maxay yihiin halkeen la heegsanaya arimaha soo dhanba Hiraab aan noo haya maamulka kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in kooxda ay dib ugu soo celiyeen Zinedine Zidane isla markaana shaqadii laga caydhiyay Santiago Solari kadib markii uu muddo 10 bilood ah ka hor iska casilay shaqada Real Madrid isla markaana Los Blancos dhibaato weyn ay soo martay waxayna markala u magacowday Zinedine Zidane tababaraha kooxdaasi Santiago Solari ayaa maalintii isliintii gaadhay xarunta tababarka Real Madrid si uu u macaalamayo ciyaartoyada kooxda koobaad kadib markii laga wargeliyay in ay soo dhamaatay waqtigiisii isla markaana Zinedine Zidane uu booskiisa buuxin doono tababar Zinedine Zidane ayaa qalinka ugu duugay heshiis 3 sanadood ah in kooxda Real Madrid uu ku soo gaamin doono ilaa xagaaga 2022 Zidane ayaa ku soo laabtay kooxda Real Madrid 10 bilood kadib markii uu iska casilay kooxdaasi kadib markii uu kula guuleystay 3 Champions League Florentino Perez madaxa kooxda Real Madrid ayaa shaqo weyn u galay in Zinedine Zidane uu ku qanciyo inuu markii 3aad heshiis ula saxiixdo Real Madrid waxayna arintaasi muujinaysaa ixtiraamka Zinedine Zidane uu hayo kooxdiisii hore oo tababare iyo ciyaartoy uu soo ahaa ee Real Madrid sagaraba dawadiyal aad buu maayatay hay ee gabagabadii barnaamijkeena ku sii durayaan ka taaganahay adnay ya salaam ilaha dabado dadbaadkii qaran ee haweenkan ku jirnaa fursad aan ku siinay salaantaar iyo mudan horta xaqan waxa ka salaamayaa ummada muslimka oo dhan hay waxa ku xigsiinaya madaxweynaha dalka Sheikh Ismaaciil Umar Geelle hay anoo ku xigsiinaya hoodeen marwadeena marwada dalka Khadra Maxamuud Xayd hay waxaan ku xigsiinaya Colonel Zakariye Aadan Hassan Aadan Hassan Aadan waxaan ku xigsiinayaa kale Allahumma salli ala Muhammad liyatnoogeena Xamse iyo taliyayaasha joondaaran koodan waxaan ku xigsiinayaa anuuna kala qaad qaadeen anuuna ilaaweyn hooyaday macaan baan xaggan ka salaamayaa iyo aabahay adigoo soo kubay waliba exactmo iyo labadeeda walaalo iyo xaafa iyo ciyaalkeena xaaf iyo dad kale kartwaayo dhan xaggana waxaan ka salaamayaa ekip de la gendarmerie anuuna ilaaweyn champion yaan ku leeyahay champion yaa anuuna ilaaweyn komando dignitégeeriga iyo dadka ila shaqeeyo dhan son bien mon adjudant chef et le lieutenant Yassine hay waka adigana mahadsanid hanbal yaa ku leenahay ee basma hadii aan ku siin nafsadaas soo koob adiguna halka ay ka salaami lahayd dadmaadka haweenkan taaganahay waa miina farxad iyo shucuur dheeraada iyo faanfaan bal jooga wallahi anuu aad baan u faraxsanahay farxadeedana walaahi waxaan salaamayaa notre président monsieur Ismaaciil Umar Geelle sa femme Khadra
notre colonel Zakaria Hassan et notre lieutenant, ainsi que les membres de l'équipe. Iyo famigeyga horta waxaan soo laamay ma meex hooyadeeyo gacanteedii midiga oo abahay ku xiga aan dhamaan xasaranay rejibuti oo dhan hablaha rejibuti oo dhan waxaan leeyahay dadaalkeena oo guusha wad guuleysinaysin sportka aan hamiyad siya insha Allah khair hambalay kulana basma aadan safi aan baad hadashay ee dhamaan dawadiyal waxaan anaguna markale kulanahay hambalyo halkaas iyo meel ka sareysa in la gaaro waa hablaha ciidanka jidarbariga oo champion noqday koobkii ee haweenka loo dhigay ee ciyaarta handboolka barnaamijkeena sidoo kale dawadiyal ee waxaan ku hambalyeynaynaa markale taliyaha ciidanka jidarbariga Colonel Zakaria Hassan Aadan isaga ay noo soo galiyeen in gabdhahan ku soo martay qaando iyadoo aan ku jirno dhamaadkii todobaadka qaran ee haweenka loo asteeyay iyadoo haweenku si walba todobaadkan ay ku soo bandhigeen xuska iyo maamuuska todobaadka qaran jindarmariga haweenku waxay leeyihiin anagu doorkeegi shampiyoonka handboolka gabdhaha ayaa noqonay todobaadka qaran ee haweenka dawadayaal waxaan u mahadnaqay dhamaan saxafiyiinta asxaabtay sida maxamed xiraab oo kale maxamed xamid oo kale iyo maxamed maxamuud saciid oo si wanaagsan igala qayb qaatay hirgelinta ee barnaamijkan tabinta tooska ee TV-ga qaran ee Djibouti Sportiga sidoo kale waxaan ku leeyahay hambalyo iyo mahadnaq gaar ah farsamayaqaaniinta ee golaha raadiyoga iyo TV-ga qaran ee Djibouti gaar ahaan waaxda tabinta tooska ee TNT-ga iyo waaxda studio-ga dhexe oo Saale Axmed Furay iyo sidoo kale si hormuud ay ka yihiin barnaamijkan barnaamij labada todobaadka dambe nagu soo aadan daawaday intaan isku iman doono idinka iyo anaguba aan naga tagin asaasiyan nabadgelyo.